السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومدى صوماليا مالك السؤال جوكتا ومسكين كابان قرال هاي او اذن الله هرقل مدقو إيقا آلي ويسين إيقا اللي حا ويسين او ترى هدين هذا الكيسي اياد بنحن اترجنتي اذيقا او كوهايستا قبيارت هدبا قبيارت هدان قور قور كوهايستو قور قور وانين مدر كعي سرابة وانين سلبان مدر كعي سعة وانين فرحة وانين غير موسعة اقال بانكو احي انتاز نكلي جيسك ودلان انتا كليتو ايان حيسان لها لكن ما انت ايه قاطة هذا الكيسي ما انت ايان سلي يقانو افسرا او هم تكشيق اياه شلي تحبته كما قادينه ما انت ان تحبته كقاضية وعاكلة تضعه دي سوى ويديسين حرى الدير يا مامولية حرى الدير ريارك مامولية انا ادين شيقية لكن انت انا اللبضة بأقود بين مارك اقوه الرئيسة هل دوركي صومالية يا هري يا قدال نقبحي إلهي ها أن حريستو ساكي وأي أقدم بيسي وحان نقبحي هلياي يو هلياي يبضن والله جري كورنيل أبشر محمود محمد كورنيل شتاقي وحان لا يا إلهي ها أن حريستو جنة فردوس الله كورابيو ومجاهد ومجاهد دل كيسة يدد كيسة دين تيسة وشهيدي جنادي إلهي هاكا ورابيو أنجنا إلهي قداشيس إنما فدنيو وشهيد شهيدي إلهي أن حريستان لا يهي ودد حقه وكل انتي قعنك حق دران بعد شيء نمن ظالمين أه ودلك إيدتك الله صوت ديري أياد ديلي لكن مرها ديد دقال لقلو وهو البه والله في شاه الله أن حريستو إلهي جنة الفردوس الله كورابي إلهي جنة الفردوس كورابي أسيقا انت لقمتي إيو انت كهور رئيسيبا آنك صلابتو غور قور آنو صلابتو فرطو أمركي أقوه الرئيسي وأمركي أقوه الرئيسي أو كافر بري قبل كجل جدود كهدلو قور قور أو حنبالي أيو أيها نوع مسعون أحرى ديري أيو أهم بليي ربي ما داوة تنونا أي وقت كل سوء آدي دي مدى قل عدد أفكا أيو كريبا وعي أبا إلا النقطي أورتو مسعون هاد ديو سعودينا دي مدى عرى ديري وحالا مدى أما كبا حدوين دي مدى عيال دير إلا إيا حدنا مهم بليين أنا أصول لابتا وحاسودن لكن هذا الكي أنا يقول لكي قبصدي سد حمال موت تليفون ندي ده لوغا بحواي أيان ربا مانتي إن أن تحبتا كردو وهذا الكي أهاي بقالك هذا الصعودة وادقون كفانتي وأنيقا أنك هذا اللي رقبضن أي يقول لبصدن وإي رهدين سيقلدن أياد ترجنتي لكن هذا قلدنا ما أنت هنسيد النبتة أو حقيقة أترجمية ما أنت هنسيد أن أغنهي وحالقا كتيرا قل مدوك إيوه هرشابيل سيد أن أغنهي بيش مرصده أو محاسفة إذا مركي لغا صوته حالقا كوحا كتيرا ما أنت دقا لمايا وحاويان مدلوت يا مدر كعس ايوه حوادله قل مدوك وحاكا دقالما اياه قل مدوك وحاكا دقالما اياه مدر كعس يا مدلوت لابد نعكسو كلا تشيدا هيرشابي لنا مدلوت يا حوادله هل ميل كودا تشيدا اياكا دقالما اياه عيدا ماذا مدلوت قبل كجل جدود كده قال لهم يا جل مدوك ما هو استجان
هل جنك قل مدوب وحهاس تجا وحي هالكاس كسو جدا وقوي جا قبل كقل جدود يو كافر بري قبل كمدو كده قال الله مايا هذا بقى قار وعوير تقال كهذا صعدة وادقانو كفانتي قل مدوبنا وكهر رايضي هدي أو دقانو كفانتي هاي قل مدوبنا كهر رايضي دقان تفانة إيسو يا واي ما يسوى يديسي ومدلوت يا حوالي داد كمانتي اللي بينها كفانة يا قوشة كغيرارة يا قل مدو كسوهاري ومدلوت يا حوالي داد كأو غور غور دقان تكو شاقينة ومدلوت يا حوالي وهاد دي رنت الله ربو وغيغ دا سيرياستا الله ربو أفكان كان نوريني لكن أدين كان نجلي حوايي يا كلو دقال لما يمانتي إيشيك أدين كان إداوانا يا كلو دقال كجيرا قل مدو ماركي أو قور قور ريبتي أو دقال كمانتي وادقونو كفانتي قل مدو نوا كور ريدي يا صوهر هيرشبه الله صوهر تي يا كلو دقال لما يمانتي هلقم كجيرا irshada lana ya ka dagaalamaya mudulood iyo xawaad la ka dagaalamaya mugaan runta la isku sheegay toqonta oo qor qor sheegay waa mudulood iyo xawaad adigu ama kanax ama ku farax ama igu taageer ama igu mucaarad xaqiiqda sidaas ah mar hadii aan ka leexleexanay oo inaan xaqiiqda dadka u soo bandhigno aan xogay ka wareegsanay adinka leedin cili waayay qasatan ilma dhalinyaro ah ee reer galmudug ah oo waliba qor qor ku hayb ah oo social media ha lacag lagu siiyo qor qor aad ku haysataa qabyaalad qor qor aad diidantahay adan idin sheegaya qor qor qabyaalad kuma haysto laakiin مرنبا وحقو ودوا كسور جداني إنو مدح وينة إيهينة حتى أما عند راف سني إنو مدح وينة إيهينة حتى أما عند قاد سني مع اعتراف سني قور قور هل قلنا إن آني ودين قفك استعقالي قلت هاي وعاك ليطوت قوم بقول كيبا لما بقول أن ديذي وأنا مرنا قادة كرين قف قادة كرتنا الله أركين shalay dulke gal mudug la isku yiraahdo saddex degmo ayaa cadawga laga xureeyay saddex degmo mid waa koofur bari gobolka mudug waxa ka xureeyay cadawga saad saruur iyo surre qorqorna ha u tago ama ha la jiro asay u taala shalay waxa cadawga laga xureeyay degmada eeldheer oo koofur bari gobolka galgaduud ku taala waxana ka xureeyay ciidama macawis lay ah oo beelweynta mudulood u dhashay waxa kale tood oo isla shalay subaxdii cadawga laga xureeyay degmada galcad oo ku taala koofirta gobolka galgaduud oo ayadana ciidamo macawis lay ah oo beelweynta mudulood u dhashay iyo kuwa xooga dalka ay galeen iyo saaxiibada caalamka oo habeen hore duqeyma ka fuliyay markii degmada xara dheere laga soo tago guud ahaan labada degmo ee gobolka galgaduud ah wax shaqo iyo shuqul ah oo uu ku leeyahay axmed cabdi kaari iyo qorqor ma jiraan waxaan arkayay qorqor hal maalin iyo saddex degmo dad soo quraya guul iyo libin ay dad gaareen inaad qorqor madaxa u saartaan ood ammaan ugu raadisaan oo aad ugu ololaysaan oo aad tiraahdiin halgankiisi meel fiican ayuu marayaa waa la idinka diiday dad aan maamul ahaan idin hoos tegin oon awood ahaan idin hoos tegin oona qabiil ahaan idin hoos tegin inaad soo xoogtaanna waa wixii laydinku arki jiray oo taasi wax la yaaho male laakiin la idinka diid beelweynta mudulood galmudu kama socoto shaqa iyo shuqulna kuma lahan guulaha ay ka gaareenna guulaha ay ka gaareenna looma nisbayn karo marnaba galmudug
shaqo iyo shaqulna kuma lahan waxa kale oo tagi kara meeshaas oo ka qudbay karo u banaantahay wixii xooga dalka ka socda ay ugu horeeyaan taliyaha ciidamada xooga dalka general oo waa yusuf raage iyo wasiirka gaashaan dhiga abdul qadir maxamed nur wasiir madaxana furan iyo wasiirku xigeenka gaashaan dhiga abdi fitaah qasin waa tagi karaan waana ka qudbay karaan walow wasiirka gaashaan dhiga abdul qadir maxamed nur shalay oo qalday magaca degmada galcad oo qalcad yiri taas ma daaba oo nin reer koofur galbeed yahay dhulkaas waqooyina aanay aqoon badan u lahayn waajibkiisa uu gudanayay kugu cimaamadnay wasiir abdul qadir maxamed nur waxaa kaleetood oo asigana meesha jira hadda wasiir dowlaha gaashaan dhiga asigana wuxuu ka mid yahay gaashaan dhiga waa u furan tahay laakiin wixina gal mudug sheegto dhinac ha naga mareen qofkii raba guulaha ciidamada xoogga dalka iyo mudulood inuu qoorqoor madaxa u saarana lagaa diid iga raalli ahaada marka hadalkii qoorqoor waa kaasaa inkastoo weli ii dhiman yahay oon hadda u socdo xara dheere yaa maamulaya inkastoon u socdo xaqiiqati khudbadii axmed cabdikaariya qoorqoor oo aheeday dagaalku waa doqono ku faantay waxay ku dhacday xawaadle iyo mudulood waayo labada maamul kaliya ayaa dagaal ku jiro labada maamulna labadaas qabiil ayaa dagaalka uga jira soo dhowaada marka waxaa la isloo weydiiyey shalay degmada xara dheere yaa maamulaya reerka maamulaya anaa idiin sheegayo laakiin soomaalidu waxay tidhaahdaa hal booli ah nirig xalaal ah ma dhasho haddii aad hal soo dhacdo ama soo xaddo weligeed hadday qurbax dhasho waa xaaraan hadday nirig dhashana waa xaaraan haddii caana laga maalana waa xaaraan haddii la qashana waa xaaraan haddii la gatana waa xaaraan degmada xara dheere hadda waxaa guddoomiye looga dhigay beelweynta saruur madar kicis marka ugu horeyso beelweynta saruur madar kicis in guddoomiye laga dhigo waa astaahilaan horeyna waa uga soo naqdeen oo saruur guddoomiye xaal loo siiyo melihi xilaa la siiyo xilna qofna caysa ma lahan waana astaahilaan in la siiyo guddoomiye ku xigeenna waxaa ka ah beelweynta maxamed madar kicis cayr in la siiyo waa astaahilaan waana la sii karaa xilna qofkii la siiyo waa qaadanayaa ayagu dhaliil kuma laha xogeynna waxaa ka ah sidoo kaleetood beesha saleebaan waa astaahilaan in la siiyo oo maxaa loo siiyey dhihi maayo qof kasta oo xil la siiyana waa qaadanayaa xilaa la siiyo waa qaateen waa ku mahadsan yihiin waxa loo dagaalamaya maantay waa xil saddexduba agtayda dhaliil kama lahan waa astaahilaan in la siiyo waana qaateen waa la siiyey laakiin see lagu siiyey ninka siiyey waa axmed cabdikaariye qoorqoor wixii meeshaas dembi iyo ceeb iyo eeb ka yimaado waxaa dusha saaranaya axmed cabdikaariye qoorqoor sababtoo ah axmed cabdikaariye magacaabistaasu xalaal kama ahayn daacad kama ahayn dar alla kama ahayn dad wax siina kama ahayn waxay ka aheeday markii uu magacaabistaas samaynayay xara dheerayaan la tegin halganka xara dheere ha joogsado waana istaagay halgankii xara dheere oo waxa berigaa u ordayay beelweynta habargidir oo sacad ka maqan yahay bay ahay maalinkii magacaabista la sameeyey kabacdi yaa arkay yaa saleemaan arkay yaa sacayr arkay labaduba guddoomiyey rabeen waxa maanta halgamayo ordaya waa saruur iyo sacad oo walaaltinimo u garab taagan sacad oo walaaltinimo saruur u garab taagan saruura u qeeshaday sababta waxay tahay sacad dhowr iyo toban sano ayay shabaab ku hor fadhiyeen wisil soo mana dhaqaaqin markii saruur u tegey ayay soo dhaqaaqeen saleebaan maalinkaasay dabka goosteen
ayrna maalikaas ay dabka goosteen ula jeedadi oo kalahay qor qor waa ka gaaray laakiin nasiib darro dhan kale laga soo taraarayo barbarkay ka baxdaba waa banka ila galeen oo yiri meel oo san maleysayn ayaa laga yimiday waa la soo dardaray qofkii aqoon u leh degmada xara dheere taariikh ahaanna la socota ee asal u taqaano xara dheere markii guddoomiyihii ugu dambeeyey ee beesha saruur laga soo tago ka hor beelweynta abgaal ayaa ka aheeday guddoomiye weligoodna ka naqan jirtay deegaankii ugu horreeyey ee la dego iyo dhismihii ugu horreeyey ee xaradheere la degana ayagaa degay ceelkii ugu horreeyey qofkii yaqaanaa yaqaano ceelka dhiiggaa la yidhaahdaa waa ceelkii maalin kasta qof ku dhici jiray ceel dhirir badan ayuu ahaay xarig ayaana lagu subi jiray xarigu hadduufa kadaba qofuu qaadan jiray abgaal ayaa iska lahay ceelkaas oo ka qotay waa ceelka ugu dambaystii matoorka la saaray maamulkeedii dadkii intaas soo joogay ee maanta weli majority ka ah ninkii meel ku hilmaamay dembigii ka yimaado asaa qaadayo walaa beesha saleebaanan la qaadaynin saruuraan la qaadaynin saleebaanan la qaadaynin sacadaan la qaadaynin kow iyo tobanka qabiil ee galmudug degto qabiil ka mid ahaan loo haysan weliba wiilka uu dhalay cabdikaariye xataa looma haysto dembigeeda waxaa loo haystaa axmed cabdikaariye shakhsiyaddiisa asiga iyo ninka ah wasiirka arrimaha gudaha cabdiwaayeel labadaas ayaa qaadaya labadaas ayaa qaadaya habar gidirna looma haysto mariixana looma haysto cabdiwaayeel iyo qorqoraa qaadaya dembigeeda halkaasna xara dheere halkaasa iga yaallo ma rabo in aan ma rabo inaan saleebaan garaafo gaarsiiyo ma rabo inaan ceer garaafo gaarsiiyo ma rabo inaan saruur garaafo gaarsiiyo waa dad inay wax maamulaan xaq u leh in la maamulana xaq u leh haddii la siiyey inay qaataan xaq u leh waa la siiyey waana qaateen waa ku sharfan yihiin ayaga raalliga ahaadan uma socdo xilkana kuma haysto laakiin shaksigan waxaan haystaa axmed cabdikaariye qoorqoor dacwadeeda iyo dembigeedana waa noo madlan yahay waana laysugu tegayaa soo dhowaada waxaan kaleetood oon leeyahay ummadda reer galmudug axmed cabdikaariye awood ka tan badan ayaa soo dhaaftay mooye ma rabin in galmudug cadow laga xureeyo saleebaan lugaho uga dhegay dudubla lugaho uga dhegay murusadana lugaho uga dhegay mudulood iyo sacad iyo saruur ayaa ka soo fakada durgu maanta wuxuu sheego oo la yahay baraamij waxaan idiin soo wadaa sir ah oo gooni ah oo aan damaca qoorqoor iyo xariirkiisa uga hadli doono asigana waa idiin soo gudbinayaa waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan leeg saartaan channelka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan leegna saartaan beejkayga abwangaraad nuur xuseenna aad falowda ku qabataan jannalkayga hanmaal meediyana sabiskaraabta soo saara gambaleelka furta waa ku mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu